marka ugu horeysa waan idin soo salaannay xubno baarlamaankaa baa nala socda. xaaladiina waanu ka warhaynaa ciidankaas markay baracayiin maadaama baanu kulannay taliyahan ilaa maantii markuu taliska ka soo dhaqaaqay howlgalka halkan ka bilaabmay hilaacna waan ka wada soconnay. bal marka ugu horeysa waxaa tiinta ciidamadii qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. ciidanka qarankuna waxa uu sharaf ku leeyahay, haybad ku leeyahay, ama distoorka qaranku sida u tilmaamayo waa haybadda qaranka ayuu ka mid yahay. maadaama uu haybadda qaranka yahay, maadaama uu xoogga qaranka yahay, maadaama ciidanka qaranka difaacaya uu yahay, xaaladaha iyo duruufaha uu mararka qaarkood uu galayo sida tan aynu maanta halkan u joogno, ciidankii ninkii gadaal ka yimina meelo kaleoo halkan ka mida uu la joogay ka halkan joogaana uu tan la joogo, waxa weeye waa danta iyo nidaamka iyo danta guud ee qarankani uu leeyahay. qaranna haddaanu ciidan lahayn wax macnalaha uu leeyahay maxaan ku dhahdaa ma jirto. dagaaladan adduunyada soo maray qaarkood fara badan ayaa 20 sannadood iyo 30 sannadood lagu jiray. markaa duruuftaa keenaysa innaka baloodi nooma aha, innaka dad dagaal jecel ma nihin. dagaalka markii hore Soomaaliland la xoreynayeyna waa lagu kalifay in Soomaaliland shabhadihii dib u xoreynta Soomaaliland qaybta ka qaatay ay samaysmaan. maantana duruuftan jirta waa laynagu khasbayaa, waa laynagu soo duulayaa. had iyo jeer dadku aad uma dhadhansadaan, aadna uma jecla, ama iminka maanta halkan marka la joogo ciidamada maalinta dhowita halkan ka dagaalamaya gutadan ay kala soo qayb gashay, waxyaalaha ugu badan ee iminka dhagaha lagaga shubayo iyo waxyaalaha fara badan ee la sheegayo waxa weeye habar jecla way isu timi, weerar ha qaado, sidaa weerar laguma qaado, sidaa dagaalka laguma galo. waxaynu u baahannay markaa dagaalka asaladiisu waxay ka bilaabantaayo ku dhammaata waa disiplinka. qorshe wanaagsan oo qurux badan waa la samayn karaa, nidaam wanaagsan oo taktikada ku wanaagsan waa la samayn karaa, farsamooyin kaleoo fara badan waa la quxin karaa. laakiin haddii aan ciidankaas hawsha gelaya aanu nidaam lahayn oo disiplin lahayn oo kala dabayn lahayn oo unuga taliyaha unuga mooyaane aanay cid kale waxba xukumaynin, oo kooxda taliyaha kooxda quri wax xukumayo, oo hurinta taliyaha hurinta uu wax hogaaminayo, oo batalinka taliyaha batalinku, oo guutada taliyaha guutadu, sidaasuu ku soo socdaa. boqolaal kumaan kun sannadood baa lagu soo wadayo, siyaasi aanahayn waa loo garan kari waaye. ciidankeenna waa lagu majartay inuu disiplin wanaagsan yahay. ciidankeenna waxaan jecelay inaad disiplinka si adkaysaan. ciidanka waxaan doonayaa in aan u tilmaano maadaama xaaladda taagani ay keentay in ciidamo madaniya kuwaanu iminka ka nimi kuwii maalintii dhowtay idinla dagaalay dagaalka idinkula jiray ay jireen inaad ku neeftaan oo ka soo dhalaashaan oo nidaamka kala dambayntan ciidamanimada aydun caadi aad u samaysaan. waxaynu doonaynaa markaa dhinacan dagaalku ka socdo ama ciidanka dhinacan inaga soo horjeeda qolay sucada wa ma nihina qoladii dalka Soomaaliland wada lahayn baynu nahay. waxuun baa meesha soo dhex galayo dadkeennii iyo dadkeennii reer Soomaaliland ee iminka halkan ka soo jeeda ma aha dadka dagaalka wada. dagaalka dadka wada xoogga ugu weyni waa xoogga Al-Shabaab. khasaara ku dhintay madaxdoodii baa maalinta dhowita ku dhimatay. cidda labaad ee dagaalkan wadaana waxa weeye waa dowladda Soomaaliya. cidda ku helisay Soomaaliya kusoo gabanaysana waa Puntland oo loo sawirayo oo looga dhigayo niman isku qolaa baynu nahay, nimankana baynu nahay, nimankeera baynu nahay, walaalaheen baynu xoreynaynaa. yaa dhulbahanta weligiiba cidima xoreynina, weligii allihiiba xor buu ahaa. marka waxaynu samaynaynaa waa cid baa inaga dhex faa'iidaysanaysa oo dagaalkan dabada ka wada oo kharashkiisa bixinaysa oo saanadiisa bixinaysa oo maxaan ku dhahday hadda innaka lafteena nagaba soo dacal dhowday. marka waxaynu u baahnay inaynu sidaa u fahanno maadaama ay sidaa tahay. waxaynu doonaynaa innaku dulqaadka nabadgelyada degganaanshahu
عدة قلها أي فرنتها واي مرك مركا معناه هذا تام هذا وحنا إيش كعلننا إنك الدفاع عشان كشرنا محنك ولا هداي ديار بينونا هاي سيدي ما أنت لو تاي ولا عداي إن إنه محنك ولا هداي يعني ده ويدك الجوش أي دسارة عداي مركا وحنا نوبة هن هاي إن إنه آدي آد أو قال نو آدي آد أدرس نو آدي آد كله حنا آدي آد كله حنا يا دلدك على ميسا مركا إمك إنك الدعيدة كاني هل كان تلياش الجوتين هل كان شو جا هل كان تليه آقا بركا أوفر ليه هل كان وح أوفر ليه تلسيه الجود عيدا كأوفر ليه وعمدة تلسيه ده هي جمهورية الصومال لأن ما حد هذا سياسة ده يقولوا هذا وسيرة دي مدحوينها هك وعمدة قاعد عليها هل كان عديم ما قاعد له هل كان عبد المدور صوت يرن أي مرة لا لي مرة كوحبه ما أنت لو تو كل دعوة عمل إيش هذا صوت يرن أي تليها عيدا ك الشباب يبوه ده شو جاء قرر محمد كل هذا الله سبحانه شو كتمر كل هذا بقرب قرب الله قصة شقينية بوساسة قندرة حافون إسكو شوبن إيل مالها سجال كعيم يا مالك شيء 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 اللي جاي يمي هل كده قال لي ماي كوي مال أنت لو تد قال لي ماي بيكتشرين مركب حان الدين سام مرني إن حالة دينا إنه قعدت كوهينه حالد إنه أيد جناشو يندام يعيد النمو يد سبلينا يقص عطاء وحين دون إنه هنا إنه كوش قينا تقلكو قلب كستلهو خب كستلهو تاريخ دا تقال دا الدنيا دا مدرب يسات حناين تاريخ فربنا بكت على أصل كيدو هدان ودسبلين الحين أو الندام الحين وحال عليه واحد كلام لما حنك ولا هداي وحال بعد بقول السك قول له مكانه ننهره ويا رجها خبير بروح ويدي جاس تمر رعا هذا ورد تمر جاس تمر رعا قول لي بحكمه بوش هو اللي بقوله لكن جاس اللي بحياء أو تمر حكمه بوش اللي بقوله جاس كتمر كقرف بعدين يعني بمر بس كدقائق يا مش رب بس كتير مرك واحد يدك ولا تلينا واحد يد فرنا واحد شاء الله هنا هوش إنه كل كاتو نحن كده هداي عرفت إذا نمد هنا كل كاتو تد فربنا يا هذا الفربنا يا شيخ فربنا بالعجية با قارن تبيلو يسكت ده قارن يدين لبا إيمان عيا يدك مرك كوا شغلكم اللي هيدين سياسة ده على جنب حانكو ده بين شيء جايو قربوا حيربان كورن أيه إذن كشقدي نبى معها ذلك الدولة بعكدة سن إذن كيد دولة قرن كاتهين قرن نمدم حانكو ده أيه واحتر إيسا هذا إذا مدن قل هذا المكان لا تشوف مدن جاي حافظ ضيضة وعلى هذا دولة حبيد المهيسون دولة حبيد المسيني دولة يد المشيدو دولة رساس يد المسينيسون إذن كان هل كان مركز شوطان أكبرها قتدي إن هلا عمك أي كتمي قرر أسيم كي قلبات كتمي حالة دي مكتالة وحوي إذن هل كان شو جا كرامها راشين كأوح لما جاي إذن كقرن كي هل كان شو جا ما بين با مربع راشين كود الله صور ذخرة كان يمك مالتي لو تمر سعيد مع الله صاحر وقتي تقال كود وكو خصاصة إذن كقرن كي إذن كمدني كي هل كان شو جا مربع وذقعتها يا رساس كار عدو قاعد قاعدات مربع ورقتان مربع على بره صوت ترى بركا وحين دون إنه قرن نمد وحين كتر تا إنه إنه إلى لإنه نظام كقرن نمد يا دولة نمد إنه دون إنه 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 إلى لإنه أدي أدبان دينها بليان إنه كم عارن شيء جبانجا ولا شرتها بلاس وكيد صل عقت هذا مركز تجميل كستا استعمال adeegyada Somtel iyo eDahab ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo appka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dag App Store iyo Play Store appka Dahab Plus. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Dr. Muzaayim Maxamed. Ku soo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku hayna farmasi ah
oo ku xiran clinic-ga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall wadada caanka oo Lake Street aan adeegidahan waxa kamid ah delivery aan sameeyna oo xaafada guriga lagu geeynaa daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacy-ga imaadaan aan waxaan sameeyna travel medications dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah vaccination dhaqtarkaaga la shaqeynayna insha Allah aan wixii ma aragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan aan oo complete ah helaysa convenience ka helaysa halka Shifa Pharmacy waxa kamid ah clinic oo nagu dhagan oo Soomaali ay joogan oo luqadaada ma aragtay aad wax walba ku helaysid oo nextna pharmacy ku dhagan oo aad imaaneysid adona ma aragtay dhaqtarka wali ka dhamaanimo daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo marmar waxa dhacdo adoo clinic joogtid daawooyinkaaga inta lagu diyaariyo adona ka dhamaanin dhaqtarka daawooyinkaagina hore u sii qaadatay hadda lacala ka tagtid delivery ga san leenahay marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.